الله ما انت عيانتا ايو ايد وانا اقسن. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الإدل كيمبا ملك استو أدوني ذكا جوكتان وحان ادل لان هاي عيد وناكسن عيدان وحان ادل دبال ديجينا وعان ادل كسو سلامينا مغالا دا كولمبوس وهاي عرق مريكن كا وحان ادل سو قدبيني نابرنامي تجارة وانو قو تيلا قلني ان انو كغا قيب قادنو عيدان مسلمين تو اوه دا دبال ديجان كنوين مسلمين تعالم كا barnaamijka ciida waxaa todobaadkan marti noogu ah oo naga qayb qaadan doona fanaaniin ay ka mid yihiin Axmed Rasta, Jubayre, Safiya Tusma, Cabdiweli Sayidka iyo Wiliba Qadar Saddex leh oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan TV-ga qaranka anigoo deeqsoonaana waan idin soo gudbinayaa. Aan ku bilaabno barnaamijka qaybtiisa hore aragtidooda ku aadan fanaaniinta maanta iyo Wiliba ahmiyadda ay u leedahay muslimiinta. Cabdiweli Sayidka. Adeega aad iyo aad baan u mahadsantahay. Halkan ka salaamayn dhammaan umadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo ciidan ciideed Ilaahay inuu gaarsiiyo amri caafimaad dhammaan umadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabkanaga TV-ga dhammaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin iyo fursaddan maanta aadna siisay adiga oo kuwariye ahaan. Aad baan kugu mahadcelinayaa dhammaantiin. Aad u mahadsiya Cabdiweli Sayidka. Aan ku xijiyo Qadar Saddexle oo dhinaciisa fadhiya. Qadar, waa sidee dareenkaaga maanta ku aadan maalinta ciida? horta maanta masha Allah ciid mubaarak baan la wada leeyahay. Masha Allah waxa lay muslimiinta adduunka ku nool gaar ahaan Soomaalida ciid mubaarak deeqsoonna aad iyo aad baan u salaamayaa maadaama fursadan qaaliga aan siisay. Masha Allah waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak farxad iyo guul. Aad ayuu mahadsan yahay Qadar Saddexle. Waxaa dhinacayga fadhida Safiya Tusmo oo aan filayo in badan idin ka mid ah inaad taageero u tihiin. Safiya, waa sida dareenkaaga maanta? dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa daadsan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, colaadaha Ilaahay naga dameeyo. ciid mubaarak baan ku leeyahay adigana telefishinka qarankana. Waan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn oo dhan baan leeyahay ciid mubaarak. ciid mubaarak ayaanu ku leenahay anaguna. Axmed Rasta, waa sida dareenkaaga maanta ciida adoo nagula dabaaldegaya Columbus u haayo? deeqay anoo ku salaamayo telefishinka qarankana salaamayo Soomaali weyn. waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. aad ayaan u faraxsanahay barnaamijkan maanta aad noo furteen munaasabadda ciida. waadna ku maadsantihiin adiga TV-ga shaqaalaha SNTV. aad baan u salaamayaa dhammaantiin. aad ayuu mahadsan yahay Axmed. waxaa dhinaciisa fadhiya Jubayre. Jubayre, aan filayo tiimkaynu ugu yaryahay deeqay. marka hore aad baan ku salaamayaa. waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummad Soomaaliyeed meel walba jooga. aad baan u salaamayaa. waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. maxaa tiri, waa yara baa tiri sabaa mufta magac yar sabaa. waxaan salaamayaa TV-ga qaranka, dhammaan shaqaalaha ummad Soomaaliyeed meel walba joogaan. aad baan u salaamayaa fanaaniinta. aad baan u salaamayaa meel walba joogaan abwaaninta fanaaniinta meel walba dunida joogaan. marka waxaan leeyahay in qabiilka naga saaro. waa qabiilku waa cudur xun weeye adduunka Soomaali. waxaana kala geeyay waa qabiil. ilaahay waxaanu ka baryaynaa sanadka dambe in ilaahay ummadina wasiimo Soomaali, walaaduna ilaahay naga saaro. intaasaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. waa hagaag. aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Jubayre. annagoo barnaamijka naga sii gudageli doonaa. waxaanu ku bilaaban doonaa heestii ciida oo ay kooxdu si wada jira inoogu qaadi doonaan. alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan ilaahay na siiyey isaga ku abaale hataye maanta si wanaagsan u ciida. waya hataye maanta si wanaagsan u ciida.
وهجاج أدا يوم هتسيهن فنانين تهستاسي فرتان كانوا وقع ذن ما نتاع عيدا إن أدا ينو جم هاد علينا دا وضيال وحن هرو يسجل دونا برنامج كنا جا إن عيدا نوجد بلدجينو إن برنامج كنا سان هرو يدك وش شيء فنانين بدن أيام مرتين هجو أو كمديها أحمر رستا صفي تسمع عبد السيد ك قدر الصدح لا يولي بتشبيرة برنامج كنا وحد كدا ونسان إس إن تي في أنا قد قصونا وإدين سوقد بنيا إن برنامج كنا حكوا بلابن دونا هسه نجي سيد أنا جو سوقي سينبا إن أحمر رستا بل marka hore ahmed dad badan ayaa waxa ay xiseeyaan heesahaaga in dad badan oo taageeradaadana in waxa ay ka dhursugiyaan bal caawayto bacdaraha aad kaga qayb qaadanayso bal maxaad noo haysaa caaw deeqay waa maasiin horta dadka taageerayaasheeda ee fankayga xiseeyo aad ayaan u salaamayaa salaan qaali ah caaw waxaan ku soo talagalay hees aan u qaadayo hooyooyinka marka hees taas ayaan caawa soo gudbinaya en miraha iyo laxanka waxa iska leh Umar Afgooye muusiga iyo codkana waa aniga waa hagaag bal ahmed oo idin kala dhaxbaxo adiga iyo daawadayaasha
هاجاك هذا يوم هتسيني هاي أحمر رستا وعم فيلي يا إن هستاسي أي إذا وذا تعبتي and the mountain and وعم فيلي أنا هيد هسرنتي قيمة وين يوحد شركة هالليسا لنا عاها وينك يقولي با هو إذا الصوماليات and وحنكو حتشيني يا تسمى صفي تسمى and فنانين تو عوقلتو وال ولا شيء برا سان فيلي بل عو حد قلت لك شيء عيد الأضحى عيد الصوماليات horta ciid mubaaragtiyan ku jirnaa een ani wad taqaana dadkan meesha doogay jacaa waa hooyo loo heesay laakiin anuu hooyo waan soo dhaafay in ayay loo heesabay hayd waay markii een iyagoo dhan markii hadda halkan isku nimaadna waxa dhana ayay gidigood ayay igu jiraan samad arkeen marka in ayay loo heesan rabay een laakiin alxamdulillaah hadii caawa lay soo yareeyo la yiri maadaama hooyo tahay hees hooyo horta lagu bilaabaya أنا وادي أركتي مجاج لستان هاي ضد كي أنا كقصليو أيام كبدنا هاي لكن بالعبه وحنس لها إسكيل جو إن عاو هل هس بان عيد وقصة تلاقي لي ما دام عيد هاي هس كان أن وتو أحمد رستو بحر واحد كهاد لي سادت كي يهور تدوب بقول وصلنا كهور وحلق واحد لي شريبة كهاد لي ساير رياضني رياض هس كان اسمه لحن كوا حسمه يوسف مؤمن سبحانه موسيقى واحد تومي محمد كرامة عدكنا ده وحويان أي Yes. أنا إدين كلا دحبوح أدين كأيو تسمو Si wada dar darmo, mi dab keda durka,
Don't take it.
aad iyo aad ay u mahadsantahay Safiyo een heestan runtii waxay noqotay hees soo jiidasho leh isla markaana ay ku jiraan erayo badan oo dadka ka tusiya meelo kala gedisan mar waxay ku geynaysaa magaaladii mar waxay ku geynaysaa baadiyihii mar waxay ku tusaysaa maaragtay waxaaba horal dhii jiray doon xirasho oo kaleeto jacaylkii bay maaragtay qayb weyn ka qaadanaysaa lama soo koobi karo marka maxay sabab kugu dhalisay heestan inaad miraheeda inta qalan iyo buug u qaadato inaad qorto horta een waxa la yiri shimbiri maalin bay dab qaado maalintina mina lay gubtay een waligay hal mar kulito een maxmahdaas aan kugu filan ayaan u maleynayaa een waxaan markii hore ka ilaaway codka heeska waxa Duubi Cabdiweli Sayidka aad baan ugu mahadcelinayaa isagana waa hagaag aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Safiyo waan kaaga mahadcelinaynaa heestaasi een runtii dareenka goonida xambaarsanayd een wali waxaan ku dhex jirnaa barnaamijka aan ugu teelagalnay dabaaldega maalinta ciida een ciid al adha markala ayaan idin leenahay ciid wanaagsan idin ahaan tiimba meel kasto aad dunida ka joogtaan kul caam wa antum bil qair een Cabdiweli Sayidka ayaa dhinaca iga fadhiya een Cabdiweli bal hadal badan ma rabno caawayta inaannu dadka ku harqino een ayaga laftigood waxay leeyihiin hadal marne bal noo soo daayay caaw maxaad ugu taala gashayd ogtay barta inaan anigu hadalkaba isku fiicnaynba su'aalahan badan hadda la isweydiinay way ugu badnaayeenba laakiin caaw waxaan in hayaa hees jacayl oo loo jacayl sabab kun beermay eryada waxaa sameeyay axmed boordega oo ku nool south africa een taas aan caaw aan uga qayb gali doonaa waa hagaag een heestaya markaad miraha laga soo tago boordiga u sameeyay ayaa laxanka saaray muusiga yaa tumay codku waaba adiga muusiga waa internaaji laxankana waa aniga waa hagaag aan idin kala baxno adinka iyo waliba Cabdiweli Sayidka Love
sanada badan laabta isku seesho sidkay dhowrayeeniyo cashaaqihi sad qaado labadii sanada badan laabta isku seesho sidkay dhowrayeeniyo cashaaqihi sad qaado adi aad ayuu mahadsan yahay Cabdul Said ka heestaasi dareenka xambaarsan oo aad ku macaan waan uga mahadcelinayaa wiilna waxa ku dhex jirna barnaamijkanagii aan ugu dabaaldegaynay ciida daawadayaal ciid wanaagsan ayaan idin leenahay juba waxaan filayaa dacwo soo diyaar garowd aha haye bal caaw adiga iyo daawadayaasha waxa aad u hayso bal heesta magaceeda Axmed wuxuu qaaday hees hooya anigu jaceelkaaban naciibahayba haye cadawga jaceelka noqotay ha haday ka dambeysay waxa weeye heedku waxa la yiraahdaa hami ruuxaan lahayn miyuu dii horumar gaaraya ta qofanta dii horumar lahayn ma gaaray jaceelka baa asayaba haye haye ya haye continue miraha waxa iskale Axmed Jaamac laxankan waxa ku laray jinni shumi muusigan waxa tumay subxaanyo codkana waa jubayare ha waa hagaag daawadayaal aan idin kala baxo adinka iyo jubayare Ha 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 ha, mi ya lagu habsama, mi
ayaa lagu habsaamaa gaag adi adi u mahadsan yahay jubayre waan filayaa inaad ka bogateen heestaasi qiimaha lahayd oo aan filayo in jubayre kulli abwaanki u dhiibay oo dhinacyo badan ka eegay adi aad u mahadsan tahay jubayre aan ku soo dhaweeyo qadar saddex leh todobaadkan iyo ciida waxaan filayaa inaad bilihi ka horay u soo diyaar garoobaysay maasha Allah ciid mubaarak horta ahmarista hooyo heesay jubana jacaylku ka heesay hadaladii murtidaana way ku heystay oo xikmad leh anigu caa waxaan hayaa xaaskayga adduunka ugu jecelay ilaahay cumrigeyga hay dheereeyay laba magac bay leedahay iyadan hees u sameeyaan dhexdu soo xidhay ilaahay cumrigeyga hay daayay aan heesta waxa sameeyay horta wiil cadnaan leeyahay hadiyad tumashaan ugu siiyay ka codsaday haa muusigana waxa tumay CD calaawinkii ayaa tumay aan heestan heesaha kala aabeyga fiican tahay because maadaama aan xaaskiga qaaliga u qaadayo marka codkuna waa aniga aad ayuu mahadsan yihiin abwaanka iyo musishinka CD calwinkay iyo cadnaanba waan idinka la dhexbaxaya adiga iyo daawadayaasha
Nimadiya barwaqada.
هاجاك أدي أدي يوم هاتسين هاي قدر صدق له هستا سجعلك أول بحاس كيسو قاضي رنت وحيد هس درين جوني حم بارسن أدي يوم هاتسين هاي قدر صدق له حم فيليا إن ركب ضن إكام سير دونا وحاسس كده قاضي دونا إنك سوق وب ضن إهرة أو قاضين واتكم هاتسين هاي سنة كرمان تاني كان حاس كيسو أمانين ما أدي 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 بأوصل دوينينا أرنت صدق دمرك سوماليات نهاي إن وهاجاك داود يا لولي برتن كوحنو كجترنا برنامج كنا عيدا برنامج عيد وحدة كجاي معنا يا كولومبوس أوهايو وحي قلقي بقادنا يا فنانين تا كلا أحمد رستا صفية تسمة شبيرة قدر صدح لها عبدولي السيدك أنا ودي قصونان واني دي سو قدبين يا تيفيق قرنك سومالين نوات كلا سعطان برنامج كنقي واو نوسي سعونا يا وحن برنامج كمركان كسو دوين يا هستي سي لباد إنو نو قادو إن أحمد رستا ها ديقوي إن أورت هست أدو معانا يو قدر قادي إن ما شاء الله حاسس كوان بروان إن لو هسو of course أنا قا برنامج كان عيد وحن بقصه وصل قلبه هستي هرون قاده وحيد هستي هو يدي هست أنا تقاد عينا وهستي أنا قلت القلي هو يدي إلما هيجا أهنا حاس كي ياسمين ما شاء الله عيد مبارك مالنا نقول مراها يلا حنك وحاس كله آدم شيمبرليس أبوان كوين مرة صاحب كي جا آدم أسلام يا ملك هذا سومالي كم قيني هاي موسيقى ده وح إسكاله بشير هنوني عد كان وأنا جا هسه وحلي رهذا أبال دي أد إن أحمر استوى في ليا إن هستا أبال إن إن قندون تو إن مدن كده إن هستي صدح له وقاعد حاس كيسة عودو جدا إن حاسس كي يا هسه هذي لقو ترتما يا يهو يوينكي إن هلك تسمعنا إن وقاعد هس كترشو ميسة ملاب بدن أو تعايل أو دقن كيل أو ما ركت ده ما شاء الله إن أنا دين كلا ده بح دين كيو أحمر استا
adiga ku yaalo ifka intaan ku noolahay aqalkaaga aad iyo aad ayuu mahadsan yahay axmarasta. Axmarasta muxuu yiri inaan eed kaa galo mid kale raaraadsadaa imaan mayse ha filan. Waxaan filayaa albaabkaas uu soo xiray kalsooni badan ayay Yasmiin haysataa. Waan filayaa inay Yasmiin ku qanci doonto. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Welina bartakaanu kaga jirnaa barnaamijkii aan ugu dabaaldegaynay ciid al adxa. Waxaad kala socotaan TV-ga qaranka. Farif kama qodna faanoole. Ha moodina in wax dhammaada ay jiraan. yaan idin soo wadaa markan Cabdul Sayidka waxaan ku xijinayaa hees la dhaho dhamaal ereyada waxaa sameeyey Cumraf Gooyi maanta Axmed aan isku meel ka wada lisaynaa abwaankanagii inkastoo yaamahan uu naga lumayo ma aqaan yaman baa igu dambeysay laxanka iyo ereyadaba waa salaamaynaa waa isaga muusiguna waa Sidi Cali Wiikey Hayga tagin
Nahay gatagin adan ka rusugayay Luni gano honiyo ala fami digan dan nahay gatagin Walal hay gatagin adan ka rusugayay Salaamu alaykum waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan halkan ka wada salaamayaa muslimiinta oo dhan gaar ahaan Soomaali aan fanaaniinteeda kulan soo haayna aad baan wada salaamayaa sharaf filayeen aan heestan aan halkan ka qaadayo waa hees aan heesayga ugu jeclahay oo aan aad u jeclahay laxankeega eriyadeeda oo kowsar la yiraahdo halkan waxaan ka salaamayaa waxa sameeyay heestan abwaan xidig laxankana waxa saaray Jaafar Bariid waa saaray abwaanadii sharafta mudale Mustafa Shafa abwaankeygana waa salaamayaa sharafta mudale Uusmaan Bilcayma abwaanadii qaaliga heestaasan hawa qaadayaa oo heestan heesay ugu jeclahay kaleela kaftalay u baahay kaayay kow iyo laba iyo ka habayay kow sare kaftalay u baahay kaayay kow iyo laba iyo
jacaylku ma keenaa halkiise mise xaal ku kaafiyo kala dheeri weeya ma koobnaa jacaylku ma keenaa halkiise mise xaal ku kaafiyo kala dheeri weeya kadeediyo kaligay ahaayo kurba iyo wareeriyo kawsare ku noola imisaan kadeediyo kaligay ahaayo kurba iyo wareeriyo kawsare ku noola kaftan ma hasheekadu ku tasho warkaygo kaftan ma hasheekadu ku tasho warkaygo kadabkay ha goynine iga ka ficaashaqa kaftan ma hasheekadu ku tasho warkaygo kaftan ma hasheekadu kuta shower kaygo kadabkay ha goynine iga ka ficaashaqa ma koobna jacaylku ma keenaa halkiise mise xaal ku kaafiyo kala dheeri weeya ma koobna jacaylku ma keenaa halkiise mise xaal ku kaafiyo kala dheeri weeya ma koobna jacaylku ma keenaa halkiise mise xaal ku kaafiyo kala dheeri weeya ma koobna jacaylku ma keenaa halkiise mise xaal ku kaafiyo kala dheeri aad iyo aad ayaad mahadsantihiin daawadayaal ee halka aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka soomaaliyeed s n t v ee barnaamijkuna waa barnaamijkii ciidda oo idinkaga imaanaya magaalada columbus ohio ee dalka maraykanka waxaanu soo gaarnay qeybihii u dambeeyey ee barnaamijka ciidda fanaaniinta ayaa waxaan siinayaa fursadihii ugu dambeeyey oo ah si ay eheladooda iyo asxaabtooda halkan ay uga salaamaan aan ku bilaabo qadar saddexle qadar saddexle asalaamu calaykum waan salaamay ool soomaalida adduunka ku nool oo dhan halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay aan adduunka ugu jeclay iyo hooyaday adduunka ugu jeclahay salaanta waxaa ku jira xaaskayga adduunka ugu jeclay qaaladan halkan baan ka salaamayaa asxaabtaydao dhan aada baan ugu salaamayaa kulligoodba ahaadaan asxaabtayda magaalada asxaabtayda banaanka waxaan leeyahay asalaamu calaykum walibana saaxiibka qaaladana aad iyo aad baan u salaamay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay cabdooli deeqoy horta haddii waa la soo koobayaa la dhaho saaxiibka soomaaliya lama soo koobi karo balse waan soo gaabinayaa waadhab ugu horreyn waxaan salaamahayaa hooyada iyo aabbahay walaalahay intay dhaleen intay sii dhaleen dee awowe nimaan sii marayna hadda waaba fogaanlibe iyo caruurtaydii xaaskayga dhammaan iyo ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay iid wanaagsan iiddan iideeda bashbash iyo barwaaqo iyo horumar insha allah waa hagaag daawadayaal weli salaantii fanaaniinta ayaanu ku guda jirnaa safiitusmo horta ciid mubaarak haddana mar kale waxaan si gaara u salaamayaa faamiligayga haddii la yidhaahdo hebel iyo hebel aad sheegtid tareenkaad ka dhacaysa hadhowto
أنا فاميلي جيجا سكود دوب وحن لها عيد مبارك دل إيه دي بدبا ولو أن قار كود حتى عبريه هم دم بيس مقل لان هاي ودول كي دقيه هين أنا وهرت إتوبية فاميلي جيجا بذيه هين أن دل إيه دي بدبا فاميلي إيه فريندس بوحن لها عيد مبارك مسوكو كو بكرو عرور تيدا فاميلي جيجا وده جيجا دمان أصحاب تيدور دن isku duub baan u leh ciid mubaarak adiga aad mahadsantahay safi waan filay inay ku dhageysanayaan kan gudoomiyaan salaantaas mid la midan ay hawada ku soo marinayaan ahmed rasta kullu aam wa antum bil khair wa maalin ciida wa maalin farxada anigu waxaan si khaas u salaamaya horta qalbi aam ayaan qabaayo waxa waaye qofaan hal maalin arkaa inta salaamo ayaa waxaan ka tagayaa ki life kaga dhana aqaanay marka ma rabo inaan magac sheego laakiin muhiimka ah hadda aan rabo inaan meeshaan ka xuso waa hooyaday oo wali ii nool ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadkeeda ha siiyo inta ila dhalatay iyo intaan dhalay iyo xaajideeda baan salaamayaa salaam qaali ah saaxiibadeeda khaaska ah meel kasto ay joogaan baad salaamantihiin kulli ayagoon baa isiqaano bahda fanka dhammaan baan salaamayaa soomaalida meel kasto ay joogaan aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bilkhayr السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد وناكتن عيد مبارك كل عام وأنتم بخير إن هلك واحد كسلام يا إن هو يدا يا بهي إمك إن كسوغن عرم كيشوغن كل واحد الله يهاي هو يا بواني حسني واحد الله يهاي نبات كعيدة كسول الله بتيدك نبات قبا هلك واحد كلك سلام يا ولا الله ذي إن هلك إلى شو كلام بصهايو يدمان أنت دماغ لك مقالك يتقانا halkan gaab waxaan ka salaamayaa ayeydii oo joogta Hargeysa waan leeyahay ayeyo ciid wanaagsan yaabtiyaday yaadaraday xamar jooga iyo waxaan leeyahay ciid wanaagsan aan kulliba qof walba tuu xamar u yiri qof walba maaragta dil ilaaya waa la kari loo halka waxaan qaraa ka salaamayaa saaxiibigu qaaliyo leeyahay Ayub Daaraj waxaan leeyahay walaal ciid wanaagsan kula caam waan tu bixir adigii faamilkaagaba deeqa anna waxaan ku leeyahay ciid mubaarak waxaan dhamaan aad u salaamayaa fanaaniinta bahda een waanada kulli waan salaamaya een fanaaniin badan waxa jira xanuutan ba jira anaga waxaan leenahay Ilaahay ayagana caafiyo intii fanaan anaga walaalahayn waaye iyo intii Soomaali baateesan waxaan leenahay dibkuna Ilaahay ka qaado een sidoo kale waxaan ka salaamaya ee familigeyga ee ilantayda ee Randa iyo xaskiga aad baan inta salaamaya kulligiin balo bujoogtaan baydinkaba ciid walaalkan ku ciidan leeyahay waa hagaag daawadayaal inta sidaan uga gudubno salaamihii fanaaniintu eheladoodii asxaabtooda ay u direeyeen waan filayaa inay gaareen idinkana gudoomi doonaan insha Allahu ta'ala aniguna waxaan idin leeyahay ciid mubaarak kull aam wa antum bil khair daawadayaal barnaamijkii aan ugu talagalnay dabaaldega ciida ee aan idinkaga soo gudbinaynaa magaalada Columbus Ohio kana daawanaysan TV ga qaranka Soomaaliyeed waxa barnaamijka dhinaca kamerada iga saacidayay een Kaaf Yusuf Aadan iyo Cabdi Fitaax Socdaal dhinaca DJ-ga ayaa noo joogay DJ Shucayb anigoo deeqsoonaan barnaamijku idin la socodsiinayay tan iyo kulanti dambe daawadayaal waxaan idin leeyahay nooli kulante